بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقييم محبذن سو دواده كسو دواده حقتر اسكول اوف انجلش وحان الا وهلكان ادين كوغو سو غبينا 10 انجلش وامتحانا 10 كان مانتا ادين ودنا وا 10 كونفرسيشن او ودا شيكيسي وا ودا شيكيسي مهم اه حيسه غونينا حمبارسن ان شاء الله وحبدنا اد كفايدي دونتان ان شاء الله 10 كاننا سيده دركيسان وها وكادليا كونفرسيشن ابود ليفين جلاس اهليا waa conversation wada sheekaysi about ku saabsan leaving in laga tago class early fasalka in xilli hore laga tago marka fasalka kaliigi ismaayna in shaqada xilliga la hore laga tago kala dhigi karta ee macnaha waxyaabo badan ku bedelin karta marka waa cashir important ah marka cashirka ayaan u gudagelinaa balse intaan cashirka u gudagelin kor ee ogeysiis yar oo muhiim ah ee waxa uu iskuulka ku haya ee laba fursadood oo muhiim ku ah هادي ادونيس انا لغه الانجليش كاعد وبراتيد معناها سي في عن هير في عن عاد كغرتيد فرصتك كواد waxay tahay book erey ah book ka kooban the irregular verbs معناها waa book irregular verbs ah oo ka kooban kun ficil ama kun verb ka kooban waana regular iyo irregular verbs ay isugu jiraan waana kun ficil sidoo kale wuxuu ku haya book kale oo ka kooban afar kun oo erey iyo fasiraadooda oo ku hor qoran wa asagana PDF marka labadan buug waa heli kartaa adigoo waliba ku heli doona insha Allah qiimo aad u yar hadii aad daneynaysana waxaad naga soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka qaybta hoose ku qoran marka soo dhow ayaan ku leenahay ogowna qof boqofka uu ka erey badan yahay uu ka English badan yahay marka ereyada muhiim ay ku yihiin marka soo dhow ayaan ku leenahay casharkeena ayaana si aan baqadeena qofka ugu horeeya ayaa su'aal weydiiyay qofka kale wuxuu leeyahay sorry waan ka xumaa professor Cali professor Cali yo I need waxaan u baahanahay ayuu leeyahay to leave math class inaan macnaha ka tago fasalka oo xisaabaadka lagu barto aali xilli hore tomorrow inaan ciyo baxo macnaha ayaa u baahanahay ayuu leeyahay ama waqti hore aan baxo aan ku celiyo sorry waan ka xumaa professor Cali professor waa professor macalinka jaamacadda lahaa I need to leave math class early. Ina xilli hore tomorrow early tomorrow xilli hore inaan class ka aan ka tagaa ayaan doonayaa macna ayu leeyahay waa ciyo leey fasax macna. Okay, macalinka ayaa lahaa loo wuxuu leeyahay the exam is coming. Imtixaanka ayaa soo socda ama imtixaanka ayaa la joogaa Aisha Aashoy. It would be best wayna ku fiicnaa leedahay ama way ku fiican tahay if you focused on learning hadii aad waxbarashada aad xoogga saari leh macna ama aad diirada saari leedahay. Okay. wuxuu ku jawaabtay marka I have important business macnaha waxaan leeyahay business muhiim ah so I have to leave class early ina xilli baxa ayaan doonayaa ay leedahay professor marka macnaha ayadii way ku dhigantaa qodobkeedii wuxuu leeyahay marka what is the matter maxaa kugu dhacay sababta maxay tahay what is the matter maxaa dhacay ama arrintu maxay tahay oo inaad baxdo kugu kalifeyso wuxuu ku jawaabtay marka I have an important with the dentist tomorrow معناها I have an important معناها appointment sorry I have an appointment waxaan ballan leeyahay dhahdi with the dentist dhaqtarka oo ilkaha ama dhaqtarka ilkaha daawiya ayaan ballan leeyahay tomorrow birito ay ku dhahdi intaas ay ku dhahdi okay wuxuu leeyahay marka is there a problem with your teeth is there a problem wax dhibam yaa ka qabta with your teeth macnaha ilkahaaga ilkaha culays ma ka haysto Yes, I leedahay I have a problem waxa dhibiga heysta with a molar goose ayaa xanuunaya leedahay ama goose ayaa wuxuu uga heysta culays okay wuxuu ku dhahay marka did you ask anyone to take notice did you ask weydiisatay anyone qof ardada kamida to take notice inuu macnaa wax ku note gareeyo oo wax ku qorqoro maadaama imtixaan la leeyahay I asked anab ayaan weydiistay ay leedahay ama anab ayaan kala ballamay inay shaqadaas ay ii qabato Okay wuxuu leeyahay marka wish your teeth good soon wish your teeth good soon maxay ilkahaaga ama ilkahaaga inay si dhaqsiyan kuugu fiicnaadaan ayaan ku rajaynayaa ayuu ku dhahay thank you professor ayuu ku dhahay professoro waa mahadsanta ama professore waa mahadsanta intaas ayuu ku dhahay marka waa cashir aad iyo aad u kooban laakiin muhiim ah fadlan marka hadii aad dhamaadkan la soo gaartay waxaan ka codsanaynaa hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad nagu soo biirto subscribe san jarnaalka gambaleelkana furasi casharada aan soo gelinayno halkan ay kuu soo gaaraan ama ay kuu soo dhacaan isla waqtigaas hadii aad hore nagu xirreen
aada ugu mahadsan tahay ila socodka ama daawashada cashiradeyna, waana halkan ayaan ku soo koobeynaa inta cashirkan cashirkiisa ciga ku kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.